dhab ahaantii aniga ma aaminsani meeshii maaragtay aan filayay nolosha inaan ka gaaro, inaan ka gaaray. Weli arday baan ahay, wax badan ma aqaano. waxaanan filayaa in shaa allahu tacaala inaan wax badan kororsado mustaqbalka. marka hal iyo laba haddaan ka taabta, laakiin qofkii ii arko anina meel maxaa la dhahaa aqoon waa igu tuhmayo ama garasho igu tuhmayo, walow aanan aniga isu arag sidaas, waxaan dhihi lahaa kow horta waxaa ka ah towfiiqda Rabbi. Marka inaa ilaahay towfiiq weydiisan, wamaa towfiiqi ilaa billah calayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Towfiiqda Rabbi, wax walba oo qofka uu dadaal sameeyo haddii aan towfiiq la siinin, way adkaanaysaa inuu maxay way adkaanaysaa inuu horumar gaaro ama uu maaragtay wax qabto. Marka towfiiqda Rabbi, ilaahay baan ku shukrinaynaa. waxaana leeyahay runtii ku ducaysanaya ducadii ahayd allahuma ijcalnii khayra mimaa yadunuun, in ilaahay sida aad iga filaysaan si ka fanaagsan inuu ilaahay iga dhigaan. Ka rajaynaya aana isu soo ducayna inuu maaragtay ilaahay towfiiqdana waafajiyo. taas waa mid, waa towfiiqda Rabbi. yani wax walbo aniga maanta aan haysto ama aan gaaray ilaahay xaggiisa ka imadan asagaana ugu xamdinayna. taa waa mid asaasayna ta inaan sameyn, lain shakartum laazidannakum walain kafartum ina cadaabi ish la shadiid, waa hadalka ilaahay. marka ilaahay kuwii nimcadiisa ku shukriya naga dhigo, kuwii xumaanta uu ka dhowro towfiiq u waafajeena hanagu daro. marka midda koodaa towfiiqda Rabbi, tan labaad waa ducada. adducaa mukhu lcibaada oo raaha oranaysaa jirto xadiid daciif waaye, laakiin macnuhu waa cajiib, macnuhu waa sax, oo ah ducada waxaa weeyaan waa calaaqada yani adi iyo Rabbi kaa dhexayso. macnaha annaga ayaan abuuray, yay dhimashadeena gacantiisa ku jirtaa in adduunka naga oofsaso, ilaahay ma aha. marka wixii adiga aad rabto inaad ilaahay weydiisato waa lagama maarmaan intaad cid kale weydiisan. markaasta asbaabta lama imaanaysa, wixii aad rabto ilaahay baad weydiisanaysa marka hore, kadib baad asbaabta la imaanaysa. sidaas saxda waa sidaas. laakiin dadka inta badan maxay sameeyaan? bini aadanka isku halleeya may, taas sax maaha. bini aadanka isku halleysa maaha. ilaahay asagaa wax walba gacantiisa ay ku jiraan asagaana ku siin karo. waxa marka kow ka ah waxyaabaa ilaahay aan maarata ducooyinka aan ugu dhawaaday aan kala soo xalmasaa oo kale, waxaan filayaa muddo hadda ku dhadhow 18 sano adkaar subax almasaa waa laga yaabaa mararka qaar inaan kala jaro, laakiin inta badan waxaan ku dadaalaa inaan akhriyo galabkii iyo subaxi. haddaanan akhrininna oo subax ay dhaafto ama galabkii ay dhaafto waqti kaleeto sida salaadaan u qaleeya, waxaa laga yaabaa in subax ay dhaafto kale aan ilaawo ama wax dhacaan kadibna duhurkii aan akhriyo. haddaana casarkii akhrinna ama maqribada aan akhrinno sidoo kaleeto inaan maxay subaxi ama habeenkii aan akhriyo. marka adkaar subax almasaa waa muhiim. ducooyinka cajiibka adkaar subax almasaa kamid waxaa kamid ah ducadan waxay leedahay nabigu wuxuu ka maqan geli jiray laba waxyaabood, mid ilaahay uu ka maqan jiray, mid ilaahay uu siin jiray laba waxyaabood. waxaa ka mid ah allahuma caafini fi badani, in ilaahay jirkaaga caafimaad kuu siiyo. allahuma caafini fi samci, dhagahaaga inuu ilaahay caafimaad kuu siiyo. allahuma caafini fi basari, laa ilaaha ila ant, ilaah aan adiga ahayn ma jiro. allahuma inii acuudu bika min alkufr waalfaqr. nabiga sal allahu calayhi wasalam kufriga iyo faqriga isu barbar dhigay, ilaahayna waa ka maqan geli jiray. marka annagana sidaas oo kale dhalinyar ahaan si bulshadeenna aan maaragta wax u tarno, inuu ilaahay kufrina naga ilaaliyo, faqrina maxay inaga ilaaliyo, labadaas ayadana waa muhiim. oo ducooyinka adkaan subax almasaa kamid ahay kamid, laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adh-dhaalimiin. nebi waxaa ku ducaysan jiray yuunis markii uu maaragtay batni lxuut uu galay, dhanuun markuu batni lxuut uu galay, ducadii ilaahay ooga soo saaray maxay ahayd? laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adh-dhaalimiin. waa ducaayadan cajiiba oo nabigu uu yiri ciddii ilaahay ku baryo ducadaas wax walba uu ajiibaya. ducooyinkaas waxaa ka mid ah ayadan aad kala subax almasaa xasbiya allahu laa ilaaha illa huwa calayhi tawakkalt wa huwa rabbu alcarshi alcaziim, acuudu bikalimaati illahi attaamaati min shari ma khalaq, ayaa kamid ah. marka ducooyinka way badan yihiin, mucaawadaadka kamid ah sidoo kale in la akhriyo 3-4 mar. marka ku dheeran maayo arrinta ducada oo waad baari kartaan oo culimada ka hadashay, marka xaggaasaan idin leexinayaa dhinacaasid inaad maaragtay ka faa'iidaysataan ducooyinka. arrinta saddexaad ee aan isleeyahay bacda tawfiiqillaah waa waxa yarka ee maanta taqaanaad ku heshay waxaa weeyaan almujaahada. wixii hadda aan ka hadlayan ayada ku dhiirigelinaya ahayd in nafta dagaal lagula jiro. markay ku leexsataba aad adiga soo leexiso, waqtiga adiga aad wadada saxan aad ku haysaan ay ka badato waqtiga maxay
ayada ay dad xun kula aadayso. Taana waa mid aan isleeyahay ayadana ilaahay baa ku waafajiyey, oo waxa weeyaan qayb waxay ka tahay in maanta wax yarkii aad taqaana ama wax yarkii aad haysato aad ku heshay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada in aysan isdhihin adiga ma tihid qof qorshe dejin karo, adiga ma tihid qof horumar samayn karo, adiga ma tihid qof caado wanaagsan kasban karo. Inaysan isdhihin hadday mar iyo laba iyo saddex ay arkaan inay maaragtay waddadii saxnayd ka leexdeen, ay mar kasta ay nafta jihaad la galaan oo ay isku dayaan inay waddada saxan ku soo leexiyaan, caadooyin wanaagsan ay inay kasbadaan ay isku dayaan, caadooyinka xunxun inay maaragtay inta yareyn karaan ay yareeyaan. Kun jeer haddii maaragtay caado xun aad la timaado inaad maaragtay ka toobad keento, ama dembi aad ku dhacday oo kala soo inaad ka toobad keento, laba rag oo sunni aad tukato maaragtay ilaahay dambi dhaaf aad ku weydiisanayso, dambi dhaaf ilaahay aad weydiisato, sidaas aad ku celcelis ilaahay yar aad marka dambi gaarayso inaad wax xunna ka tagto, wax wanaagsan aad maaragtay u badato. Marka jihaadkaas waa lagama maarmaan. Arrinta xigta aan isleeyahay ilaahay wuu ku waafajiyey waxa weeyaan waa wax akhriska. Horey muuqaal aan ooga hadlay wax akhriska iyo qaabka maaragtay aan ku bilaabay, iyo wax akhriska sida uu maaragtay muuqaalada xagga may kasoo baxayaan aad ka daawan karaysaa. Marka wax akhriska waa laga maarmaan. Wax akhriska garaadkaa kor buu u qaadayaa, wuu ku dhisayaa. Ma sheegay anigu qofku inuu ruwaayada akhriyo oo maaragtay sheekooyinka wax badan kuguma soo kordhinayaan, laakiin waxa ku soo kordhinaya waxaa inaad taariikhda wax ka akhriso, buwaagta fikirka iyo aqoonta inaad wax ka akhriso, buwaagta islaamka inaad wax ka akhriso, culuumta diinta inaad wax ka barato wax ka akhriso, sidoo kale inaad wax ka akhriso taariikhda waddankeena oo kaleeto waa lagama maarmaan. Gaar ahaan maadaama bulshada waddankan ku burbursan yahay, waxaa laga yaabaa inay ku sawiraan dadyoga qaarkiis in dadkaaga yihiin dadaan wax jira ahayn. Taa waxaad uga hortegi kartaa inaad taariikhda dadkaaga aad baratood akhriso. Buwaagtan baadna ka heli kartaa taariikhda dadka, lama tawthiiqinino maaragta qaab maqal iyo muuqaal laguma soo bandhigin, sababtoo anaga waa saxaafadeena dee waxay ku mashquulsanta waxbaa la qarxiyey, waxbaa la dilay, waxbaa la bahalkeeyey, siyaasiyiin isan haysta mogtahay. Ma jiro saxaafad oo dadka usoo gudbisa wax cilmi ah, wax aqoona, wax taariikh raatraac iyo taariikhda la baaray iyo waxaasayt waa yaryihiin, hadday jiraan waa fara ku taris. Marka wax akhriska waa muhim, waa arrinta kale aan isleeyahay ilaahay wuu ku faafajiyey. Arrinta xigta aan isleeyahay ilaahay wuu ku waafajiyey iyadana waxa weeye walaalayaal, qofka bini aadamka waxaa laga rabaa nolosha intuu nool yahay inuu dheefaha degdega ah ama faa'iidada degdega ah ee dhibka badan iyo rafaadka badan oo joogtada ka dambeyn doono inuu dhinac iska mariyo, oo isku day inuu qaado waddo adag laakiin hadhow dheef badan ay ka dhalanayso. Hadalkaasi tuxooga waxaa laga dadka qaarkiin inaadna fahmin, laakiin haddaan hadalka asaga sharxa waxa weeyaan nolosha intaad nooshahay waxaa kusoo marayo fursado kala duwan. Fursadahaas ayaga ah ee nolosha, kuwana si degdeg ah waxay kuu gaarsiinayaan dheef, kuwana dheeftooda waxay imaadaa muddo kadib. Inta badan waxaa qiimo badan kuwa dheeftooda ay muddo kadib imaanayso, laakiin dheefta degdeg ah waxa wata inta badan waxay u badan yihiin wax uu rafaad ka dambeynayo. Tusaale nololeed oo aniga qabsadaan idin sheegaya. Aniga markii aan iskuulka dhameynayay, waxaan isla dhameynay waddankan baan aniga iskuulka ku dhameeyay, waxaan isla dhameynay 10 maalin ahayd, 9 dhalinyaro oo Soomaali ay la dhameeyay iskuulka. 9-kii ayaga ahaa waxay doorteen, 8 ka mid ah waxay doorteen inay shaqo galaan. Aniga keligeena hal shaqaan doortay. Shaqada ayaga ay doorteen waxay qaadanayaan 2 jibbaar mushaarka aniga aan shaqadan ku qaadanayay. Aniga way ii furnayd inaan shaqadooda aan galo oo meeshaan mushaar hal mushaar qaadanaya 2 jibbaarka mushaarkaas aan ku qaato shaqada ayada. Laakiin shaqadan mushaarka yar maxaan u doortay? Waxaan u doortay waxay inaan wax ku barto. Waqti ayaa ii soo haray aan wax ku barto. Laakiin taa kaleet haddaan doorto oo 2 jibbaarka mushaarka uu badan yahay, waqti aan wax ku barto ima soo harayn. Alxamdulillah, maanta markii aan jaamacadda dhameeyey sanada kadib, ilaahay wuxuu xukmay dhalinyarada ayada ahayd ee mushaarkii aniga aan qaadanay 2 jibbaarkiis qaadanayay inay ayaga mushaarkooda 3 meelood hal meel laga dhimay oo hoos loo soo dejiyey. Ayaga saasaa ku dhacday. Anigana mushaarkayga asaga ahaa waxaa taqriiban 4 jibbaar markii aan wax bartay. Wixii aan bartay shahaadadii baa lagu shaqaaleysiiyey, 4 jibbaar wixii aan qaadanayay ayaana la siiyey. Marka maanta ayaga waxaan
كم مشار بدن هاي ما هم يعني فان يا جماعه بحال كان يا جماعه لك محرن لا يرد عليه دافت دق دق يعني يسمكو دق دقين اي ماركت ده على مره هو اتكستان ما انت يعني افرج بار وحي اي قاتان ما لا بجبار بس تحج بار وحي اي قاتان ايان قاتان انا يا دعي ده مركي وقت كيسن وين شقد اي ده دب كده دافت دق دق قال لي سي قاركود وا تهريب قاركود وا سكغا تغينو محل لا ودن كبي كلابتين وقت كيسن وين مره ما قال لي وحا ويان ادو فرصه وحبر شي لي كر هورت ها اوبر درين شقو شقد ديف دق دق واي مشار يربع الوسينيه وانا لو شقس نقطه يعني ولا غافه دي السنه مرك هذه وحبره خدات شقي وحبره شي اسكو هيلي كارتو واست او في يعني وقف دليره ده نولش اسكو مارين كارو انكستو ادك تاين شقي وحبره الاسكو لكن انا وحن كنت تلين لها ان كنت لي انت بدن قف دليره هذو شقي هلي عفوا رالي هذا هذو هلي وحبره شو انه وحبرته كدب وسنتك او دنبي iyo wixii ka dambeeyay uu shaqo isku day inuu shaqeeyo sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan waxbarashada qofka aasaaskiisa dhistaa waxayna gaarsiisaa heer shaqo kasta oo qofka uu noqon karo qofka soo bixi karo hor socon yeelan karo noloshana fahmi karo laakiin qofka haddii uu waxbaranin oo shaqaale uu yahay inuu hore u socdo waa ku adkaanaysa aniga kama hadlayo dadka ganacsiga galaayo dadka hal abuurka la imaanayo ee maaragta nolosha dhinac kale ka galay dadka ayaga waa xaalad gaar ah waana ku dhiirigeliya dhalinyarada qofkii hal abuur la imaan karo uu dhaqaale ku sameeyo ama ganacsi geli karo inuu kalo waa wada fudud oo lana amaanay oo maaragtay tijaarada oo kaleeto waxyaabaha maaragtay amaanan bay ka mid tahay barakadana leh oo qofka xataa isagoo waxbaran uu bilaabi karo sidoo kaleetana nolol dadkiisa iyo isagaba uu kaafiyo uu ka heli karo marka dadku lazim maahan wax wada bartaan dabcan lazim maahan dadkina wax wada bartaan nolosha ilaahay baa qaybiyay dadka sida uu u qaybiyeyna dhinac caadiga hadba ilaahay kaa soo doonaad ku qancadeen cadna dadaasho oo aad maarata dhinacaasi horumar badan ka samayso marka arrinta shanaad ee tawfiiq rabbi duco dagaal nafta joogta oo lagula jiro iyo maxaan kaloo neri wax akhriska shanaad waxa weeyaan dheefta degdega ah inaad maaragtay ka leexato oo aada dheefta dhibka loo marayo aada u bareerto dheefta dhibka loo marayo english waxa dhaha no pain no gain qolooyinkan jimka ciyaaro haddaadan xanuun dareemin dee jirka waxba kuma soo korin baruur buu iska ahaanaya ma ogtahay marka waxaad u baahan tahay adiga inaad adkaysato oo aad dhidido oo aad dhafarto oo maskaxda ku xanuunto madaxa ku xanuuno daasho si aad maaragtay dheefta aad rabto aada u gaarto meeshan aayad qur-aanha idiin sheegaya ilahay qur-aanku leeyay in allaha laa yudiicu ajra man axsana camala ilahay baa ballan qaaday qofkii dadaalo oo rafaado oo juhdi iyo dadaal bixiyo ilaahay wuxuu ballan qaaday inuusan ajirkiisa uusan maaragtay meel cilla uusan ku dhaceynin marka arrinta ugu dambeyso waxaa weeyaan inuu qofka la saaxiibo dad wanaagsan ayaan isleeyahay aniga maaragtay tawfiiq rabbi weeyaan waxa aan maanta aqaano waxaan ahayna isoo gaarsiisa waxay dhahaan haddaad qof kaa hooseeyo qof macnaha kaa xun 200 boqolkii aad la saaxiibto iyo haddii aad qof kaa fiican 200 boqolkii la saaxiibto maxaa dhacay qof kaa fiican 200 boqolkii aad la saaxiibto iyo haddaad la saaxiibto qof kaa xun 200 boqolkii maxaa dhacay haddaad la saaxiibto qof kaa wanaagsan 200 boqolkii waxaa suuragal ah inaad 200 boqolkii aad wanaagsanaato sababto 200 boqol kaa sarreeya mogta soo sidaa maaha dhinaca kale qof 200 boqolkii kaa hooseeya adiga haddaad la saaxiibto maxaa suuragal ah waxay leeyihiin waxaad hoos u dhacaysaa 60% ilaa 80% sabab inaad 200 boqol kaa hooseeyahay macnaha 200 adaa ka fiican muxuu kaa xun yahay 200 adigaa ka fiican marka adiga waxaad maynays ku gelayo 80% ilaa 60% ku galayso marka qofka haddaad aragto qof caadooyin xun leh ka fogow aniga markaan meeshaan leeyahay dad kalala saaxiibo waxa weeyaan kama hadlaya aniga qofkaana cajabiyey iyo qofkaana cajabiyeyn maya anan sidaas nolosha falsafadeeda maaha falsafada nolosha inaa qofka sidaas noqoto maaha qof walbaba qof kaamil lama jiro qof walbaba wuxuu ku fiican yahay wuxuu ku wanaagsan yahay jiro laakiin qofkii caadooyin xun leh oo caadooyinkaasi ay yihiin kuwa adagta adigana iska dayso maana qofkaas ka fogaato
marka aniga waxaaba ii shaqo waxaa ka mid a la saxiib dadka wanaagsan, gaar ahaan dadka waaweyn, culamo hadday leeyihiin, hadday leeyihiin dad aqoonyahana, hadday leeyihiin dad maaragtay bulshada ka tilmaaman oo maaragtay waxaa la yiraahdaa dhinacyada kala duwan, majaalaad kala duwan ee nolosha ay leedahay, iyo xataa dadka caadiga ee odayaasha ee maaragtay khibrada badan ee nolosha leh. Markaad la sheekaysato wax badan baad ka faa'iidaysaa, qaladaad badan oo ayaga ay galeen ayay kaaga digayaan. Dhalinyarada inta badan dadka waaweyn waa ka cararaan iyo taladooda, taas aniga kuma talinayo. Aniga waxaan ku talinayaa in la saxiibo dadka waaweyn sidoodaba. Aad baa mahadsantay walaalayaal, tan intaan muuqaal ku kulmay kale ku kulmayna waxaa aniga Cabdiwali Khaliifa wadaagna wixii talo sixitaan iyo tusaaleena hoos noogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.